kale caawisi wanaagsan meel kastood naga maqlaysaan. Guddoomiyaha ururka ONLF Admiral Maxamed Cumar Cusmaan ayaa wareysi gaara uu siiyey idaacadda v o a ku sheegay inuu kulan la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haatan booqasho ku jooga dalka Eritrea. Kulankan ayaa dhacay saacadihii dambe ee xalay. Admiral Maxamed Cumar Cusmaan ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu raalligelin ka bixiyey dhiibista sarkaalkii ONLF Cabdikariim Muuse Qalbi Dhagax loo dhiibay dowladda Ethoobiya bishii Agoost ee sanadkii hore. Wariyaha v o a Maxamed Cabdi Sandheere ayaa khadka taleefanka kula xiriiray isaga oo jooga Eritrea, waxaana ugu horreyntii weydiiyey siduu kulankani u dhacay. Bismillaahi raxmaan. Kulankaasi wuxuu ahaa kulan ka caadi ahaa madaxweynihii Soomaaliya ayaa dalkan jooga uu ku leeyimid ziyaare iyo booqasho dowladeed uu ku yimid. Marka mar hadduu madaxweynihii Soomaaliya uu dalkan aan sooga yimid, runtii waxaan jeclay inaan la kulanno. Waanan u kulanay kulankii ugu horreeyey buu ahaa oo hadda kahormaamaan wasaaradda weliweyo. Marka kulankaas runtii si fiican buu noogu dhacay. Danaha guud ee loona dhinac ururka iyo dowladda Soomaaliya iyo danaha ee guud ee khuseeyey in horumari ay ahayd baanu ka wada hadlay. Wixii marka maxaad isla gaadheen? Waxaanu isla gaadhay in si fiican loo wada shaqeeyo xidhiidhka labada dhinacan loo hagaajiyo, sidii dadka iyaga oo wada shaqeynayo oo danahooda guud ilaalinayo oo iskuyool doonanayo oo danta guud ee ummadda Soomaaliya dan leedahay iyo xaqtii ku haboonaan lahayd si fiican loo wada shaqeeyo isla gaadhay. Waan gartay, waan ogeyn in dowladda federaalka Soomaaliya maalmihii Cabdikariim Qalbi Dhagax ay Itoobiya u dhiibaysay ay sidoo kale raacisay in ay ururka ONLF u aragto inuu yahay urur gacansaar lala argagixisada. Arintaas misla soo qaadeen, maxaad go-aan ka gaadheen? Arintaas waxaa aan umalaynayaa golaha wasiirada arintaas ku dhawaaqay ka yeeshee aaroaanku wuxuu ku dhawaaqay wax arintaa ka duwan inuusan ururkaasi argagixisa ahayn. Ururkaasi urur badani ay yahay, urur gubanimo doon ay yahay, urur dalkiisii iyo danihiisa guud uu halganhaya adduunka meel kale aan dhibaato ku haynin, ama dariska ha noqdo ama adduunyaha ha noqdo, weligeed lama arag meel ururkaasi uu yani umadaha kale uu dhibaato u geysanayo. Saas daraaddeed xaqiiqada iyo waaqa ka jira wuxuu sheegayaa inuu arrintaasi arrin jirta ahayn. Waan gartay. Marka si rasmiya madaxweynuhu ma kuugu sheegay in dowladda Soomaaliya ayna ONLF hadda u aqoonsanayn urur argagixiso? Madaxweynuhu horeyna wuu sheegay oo waa kii sheegay in uu aqoonsan yahay ama ictiraafsan yahay baarlamaanka go-aankiisa inuu ictiraafsan yahay, hor uu sheegay, haddana wuu sheegay mowqifkiisi inuu kaa yahay oo uusan u aqoonsanayn ururkaasi inuu urur yani argagixisaa yahay. Ururkaasi urur gobonimo doonas inuu yahay buu aqoonsan yahay madaxweynuhu. Dowladda Soomaaliya arrinta ku saabsan Qalbi Dhagax raalligelin ma idinka siisay? Waxaan ka wadaa kulankeedii madaxweynaha idin dhex maray, arrinta ma la isku soo qaaday, raalligelinse ma ka hesheen dowladda Soomaaliya? Madaxweynuhu arrinta aynu aad iyo aad u xunyahay sida u dhacday buu mataqaanaa yuu muujiyey inuu aad iyo aad u xunyahay raalligelinna uu ka bixinayo. Hadda ka hor mawqifkii baarlamaanka inuu raacsan yahay buu ku dhawaaqay. Marka raalligelin buu runtii ka bixiyey urur ahaan uu loo soo jeeday, uu raali ka ahaa arrinta ayaa wixii arahaa dhacay. Waxaa lagu talagelin bay ahayd in
waan gartay. Haddii aan ka weydiiyo dalka aad dhaqdhaqaaqa iyo dadaalka ka wadaan Ethiopia, gaar ahaan gobolka Soomaalida, Ethiopia guud ahaan isbedello waaweyn baa ka socda. Dadkii waxay dareemayaan neecaw xornimo. Waxaa la leeyahay gobolka ismaamulka Soomaalida weli ma cadda arrintiisu. Idinku dad waxaad ahaydeen muddo arrintaa usoo dhaqdhaqaaqayay. Waxaan la idinku tiriyaa inaad tihiin dadkii odob dhexaadka u noqon lahaa isbedelada halkaasi ka dhacaya. Maxaad nagaga biirin karaysaa xaalka ismaamulka Soomaalida Ethiopia hadda? Runtii wax kale oo guud oo inanku biirinaya ma jiro. Waxa Ethiopia gudaheeda iyo maamulkeeda iyagaad weydiinaysaan, laakiin annagu inaanu ku urugabanima doon lahay oo aanu doonayno xuquuqdii ummaddaasi ay lahayd inay helaan, in arrintaasi inay hore u jirtay muddo dheer ay soo jirtay ilaa haddana ay jirto wax iska bedelan ayna jirin. Dowladda Ethiopiana wax arrintaas ay hadda go-aanaho arrintaas saafana nala soo qaaday inusan jirin wadahadal uu socdaa, oo annadi Ethiopia wadahadal baa noo socda. Wadahadalkaana weli muu waa dhamaanin. Meel uu ku dhamaaday oo mataqaana go-aan lagu gaarayna ma jirin. Marka mawqifkayagu waa sidii hore weeye. Dowladda Ethiopia inay gu-aysi tahay dalka yagii ah haysato ururka oo rafi inuu gobanimo doon yahay, inuu yani urgobanimo doona oo doonahayo inuu beytkiisa ka horeeyo labadaa mowqif baa jira. Mowqifkaasna sidaas uu taagan yahay. Taasaana marka soconaynaa ilaa aanu ka gaarno ujeedadii aan lahayn ka gaarno, saasuu soconayaa. Wax kaloo ilaa hadda isbedela maanan xagga Ethiopia ka arag. Gudoomiyaha ururka UNLF ayuu ahaa Admiral Maxamed Cumar Cismaan oo wareysiisiy laanta afka Soomaaliga v o a, waxaana u warramayey Maxamed Cabdi Sandheere. Dhinaca kalena wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele ayaa v o a da u xaqiijiyey in kulankaasi uu dhacay balse faahfaahin dheeraad ahma uusan bixin. Wixii kusoo kordhana dhegeystayaal idaacadaheenna dambe.